ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyay qarax gaari hoomay oo lagu soo raray xilli uu marayay deegaanka Xaawa Cabdiye duuleedka magaalada Muqdisho, kaa uu saraakiishu sheegeen in la doonayay in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa ku qarxay hareerta laamiga, mana jirin cid waxyeelo ka soo gaartay, sida uu sheegay taliyaha 12 Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Tobane Axmed Maxamed. Asigoo u socday magaalada Xamar ee Muqdisho, doonayay inuu ku dhibaateeyo xilliga ummadda ay cibaadeysan xilliga soonka, oo meesha farxad iyo mataqaana ummadda inay soonto oo Ilaahay ay barise laga rabay, ayuu dhibaato u xambaarsanaa. Ayadoo ay ku soo rareen qoladii nabadiidka, waxaa lagu qabtay Ilaahay mahadiisa. Markii aan helay ila wareeryo annagu mataqaana aan ku kalsoonahay wararkood akhbaarood aan helay inuu gaariga halkaa marayo, ayaan ciidanka ka tirsan qaybta 12 Abriil ururka 31 oo halka degan taliyihiisa ururka hadda uu garab taagan yahay, ayay u sameeyeen dabagal. Halkaasuu gaarigii marka hore furmushkiisa ay ahaayeen, Ilaahay mahadiisa u gacan galay gaarigaasi, galabta 11 saac u gacan galay iyo barkii abaarihii. Muddo hal saac ayay hayeen oo ay soo wargeliyeen taliskooda si mataqaana cidii hawshii mataqaana kalfurismeenada iyo waxaas mataqaana ku shaqaleed loogu yeero, balse markay ogaadeen cadowga inuu gacanta galay gaarigaasi, waxay sameeyeen mataqaana inay qarxiyaan, mataqaana ayagu ay qarxiyaan ayay sameeyeen, balse waa Ilaahay mahadiis. Wax dhibaata oo umad ku gaarta ma jirto. Ciidanku markay qabteen halkan deegaan yaroo tuulo ayay ahayd, way u digeen, way ka saareen ayagoo kaashanaya waayo aragnimadooda, ayaguna way iska badbaadiyeen oo mataqaana waxay u sameeyeen mataqaana qaab ay uga badbaadaan. Waa la garanayay inay dhibaato keeni karaan oo mataqaana ciidanka waxyeelo ay ku sameyn karaan, way isku dayeen inay ciidanka ku dhibaateen, balse mayna u suurtagelin. Wax ciidanka ku gaarana ma jiraan. Dhibaatadii iyo qarxiina waxa waaye cidna wax kumayna noqon. Waatan hadda shirka jiraad ku qaban qolofyadeedu waa kuwa halka gaariga hadda qaraxas wuxuu kasoo booday wadada dhinaceeda kale ayuu ka yimid. Ilaahay ayaana ummadda ka badbaadiyey. Waxaan u hambalyeynayaa, waxaan u mahad celinayaa ciidankii hawsha fuliyay ururka 31 qaybta 12 Abriil iyo ciddii gacan ka siisa. Waan u mahad celinayaa mataqaana in hawsha say u qabteen, aad aan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Abaalmarina de qaranka iyo keli doona hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloon adkeynayaa dhammaan qaybta lagu taba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba heegan ayay ku jireen, sababtoo ah ciidanka waxaa lagu jiraa xilligii soonka oo ummaddu inay cibaadeysato la rabo. Sharwadayaala jooga dhibaatadan inay abuuraan mataqaana ummadda u wado, sidaa daraaddeed in sidaa loo fuuljignaadana baan ciidanka farayaa qaaraan qaybta anigu aan wakiil ka ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka howlaha Axmed Dayib Dhagacaleen oo la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay in si xoogan looga shaqeeyo baraha kontarool iyo weliba saldhigyada si loo sugo amni, xilli uu sheegay in si weyn loo adkeeyo labada kontarool ee Balcad iyo weliba Afgooye. Nasiib wanaag, laakiin qaybta 12 Abriil ayaa ku guuleysatay howlgalkii ugu horreeyey oo ciidamada qalabka sida la qorsheeyey. Waxaan leenahay difaaca ugu horreeya oo Xamar waa Afgooye Balcad. Marka ciidanka waxaan ku boogadinaynaa anagoo ku hadlaynaa taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka xoogaba inay mataqaana ay sheeg dadaalkooda halka ka sii wadaan, foojignaantoodana ay sii wadaan, mar walbana ay la sheergareeyaan shacabka. Maxaa yeelay ciidamada qalabka sida badanaa waxyaabaha ay ku shaqeeyaan waxa waaye waa xogta ay ka helaan mataqaana shacabka laga helo, taasaa lagu guuleysan karaa. Marka waxaan leenahay waa guul oo lagu faani karo runtii xaqiiqiyan oo Ilaahay uu mataqaana makaniyay ciidamada xoogga gaaraan 12 Abriil. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalkiina. Saacada ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yuriso oo sheegay in amniga caasimada wax badan laga qabtay 4-tankii cishe ugu dambeysay. Si kastoo ahaataba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa looga bartay markii la gaaray bisha barakeysan ee Ramadaan inay fuliyeen weeraro wata qaraxyo iyo weliba sidoo kale dilal qorsheysan, iyadoo xalay ahayd markii weeraro bambooyin lagu tuuray iskuusyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Star TV, Muqdisho.